السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن دا وضيال كسر دوا دا برنامج كده بك هذا القيبتن وحين كوئينا قبل كوليجا جذها دين كأحمر ذا دد بدن وكسر جذا قومية دا أرمدا أيام لقولي دجناء دجنائين أيام الشجعين أحمر ذا أيك كحين أيام كوا كل وادو فر بدن وحال الشجعين لجوها يستحرمها وحبرشة دا المجال دا دسي وركي جود بيا يعني إيجي دونا يحيسة دو دحيسة أو رمضة يا أحمر دا أمو قتئن أي سيح وغيستي إن عاية محافر ديان قولة دا رفلي أصوين دين دي حقيه وقدم بيي دادكا لقولة يا ملقو حسوقي قدها قبل كوليغا ديان كا أحمر دا وداد أو رماء أما أو رمكة سو جيدا إيه وليبا سببت الله بيكسانا يدادكا يكوى محابيستها سببت الله هيستام سببها الله هيستو قولة سلو وعلى حسنت waxa maalmuhu dambe xishad baa jirtay gudaha horumeed baa loo leeyahay kan xamarada baa loo leeyahay hada deegaankan ama deegaanoyin ama magaalooyin ay deganaayeen dadka oromadaha oo gudaha xamarada ayaa la laayay oo aad dad badan la laayay baa leeyahay waxaan xukahayna arimahaas iyo dulkada kan lagu laayay sababta loo laaynay ee ilga asoorta waayahan baa way foolaneysay colaadan ama xamarada iyo oromada ka dhaxeysa ee waana la saadaarinayay in badan labada qoomiyadoodna xurguftani muddo u soo dhaxeysay oo waxa jirta deegaano dad oromo ay deegan oo ka tirsan maamul ahaan gobolka Amhaarada waana xudunta hadda khilaafaadkan iyo weeraradan hadda socda iyo dhigan daadanaya waa xudunta rasmiga ah ee ay ka soo ka bilaabanaysaa waxaan ogeyn in deegaanka amhaaradu uu ciidamo fara badan oo ilaalada gaarka ama ciidanka gaarka aan idhaahde ee deegaanka amhaarada loo diray xuduud ay kala qaybisa oromada iyo amhaarada maalmihii la soo dhaafayna way keenu tabineynay in dad 100 qof kor u dhaafaya lagu dilay deegaanadan oo oromo aha way isasi tartay hawshii oo halkii kuma istaagin markii hore ciidamada gaarka ah ee deegaanka amhaarada ee ahaayeen wixii hawlgalka ee qaybta ka ahaa xuduudan lagu soo daadiyay maxaan ku jiraa hawsha waday laakiin hadda waxa ku soo biiray dad shacab ah oo dadka Abiye Axmed Hubeeyay ah oo amhaara oo waxba aan u aabeyelaynin cidna aan dhaafeynin qoomiyada oromada ee ku dhaqnayd gobolka Waleega barigiisa ee deegaanka amhaarada waxaan leeyahay gabi ahaanba way qaxeen magaalooyinkii intii ciidama amhaara ah oo aad u hubaysan lagu fasaxay yey waxay gubaan iyo waxay la wareegaan ka dhigeen dadkii shacabka ahaana waxay qafaashaan iyo waxay dilaan bay ka dhigeen iyo wax la foodo carar ee warbixinta hadda ay ka qoreyso ADC standard ee ku saabsan xasuuqan hadda ka socda gobolkan ee Waleega ee gaar ahaan deegaanka Abadangeero lagu magacaabo oo degmo weyn ah waxay leeyihiin waa wax aan horey deegaamadan uga dhicin dadka deegaanka qaabka uga warameen iyo sida wax u dhaceen waa u tagi doonaa laakiin waxaan rabnaa balkow inaynu ku bilowno sida ay wax uga dhaceen iyo khasaaraha waxa la leeyahay ciidamo amhaara iyo weerar ku soo qaaday deegaankan hoostaga Abu Dhangeero waa degmo Abu Dhangeero deegaan hoostaga oo qabale ah oo lagu magacaabo Botorobora yey weerar dad oromo ah degdeg magacyada ka aragtaa magaalooyin oromo weeyaan laakiin maamulahan waxay hoostagaan dadka deegaanka amhaarada waana sababaha aysan u heli karin hadda wax difaaca oo deegaanka oromada haday ahaan lahayd sidan hawshu ma ahaateen deegaanka oromada ciidankiisa baa hawlgali lahaa oo yaani laba deegan wax u dhaxayay noqon lahayd dadkan waa dad oromo ah laakiin maamulahan waxay hoos tagaan iyo maxaa ku jiraahday miisaaniyada hanba deegaanka amhaarada marka magaalada Botorobora iyadoo nabad ku seexatay unbaa aroor lagu soo waabariistay amhaaro hubaysan unbaa dhinac walba ka gashay waxaa lagu dilay 30 qof dadka la dilay waxaa u badan dadkii carari kari waayey marka waa dadkii ama dadkii baahiyaha gaarka qaba curyaamadii iyo waayeelkii caruurtii dadkii ugu jilicsanaa ayaa meesha lagu xasuuqay mid ka mid ah dadka deegaanka Botorobora oo waramay waabaahinta ADC standard wuxuu leeyahay anoo hurda unbaa waxaan maqlay qeylada iyo sawaxanka iyo rasaasta markaan soo toosay magaalada dhinac walba ka mid ah way gubanaysaa waxa ugu horeeya indhaha ugu qabteen wuxuu yahay qof kasta ayaa lafihiisa iyo la cararaya oo ruux waliba madaxiisa iyo u booday aniguna dadkii baan ku darmaday oo dhankaygan ka cararay ha sidaas ku badbaado marka uu ku waramayaaba
dadkii meesha loogu yimid markaa ee cararii ka horreeyay ee waayeelka ahaa ee cusla dhagta dhiga loo daray waxba lagama reebin ugu yaraan 30 qof ayaa meesha lagu dilay ugu yaraan meeshu de tuulo yar bay iska ahayd 64 guri 64 guri ayaa dabka la suray oo la gubay marka xaaladaasa deegaanadan oromadu ay degan tahay ee gobolka amxaarada ka taagan xasuuqaas isdaba jooga ah ee aan cidna la bixinaynin ee haweenka iyo caruurta xitaa dadka la laayay waxaa ku jira kuwa dhowr sano 5 sano 4 sano 3 sano jir saqiira ku jira marka oromadu waxaad moodaa inaysan istifaacna u soconin maxaan ku jiraa deegaanadii inay maxaan haddii weeba u muuqataa in laga rarayo oo ay ka baxayaanba oo deegaamo badan bay ka soo qaxaan oo bariga waleega deegaanadiina iyagoo la xasuuqin inay ka qaxaan ma rabaan inay istifaacaan ma rabaan marka oromo meel dhaxay taagan tahay xasuuqaasana ku socda sida warbaahinta Addis Standard sheegaysana deegaankan kale ama deegaamo badan oo gobolkan waleega ah oo oromadu ay deganayd iyo dhibaatoodaas ka socota dadka mid kale waa la qafaalaya walaa afduubanaya maaha walaa adoonsanaya ha wixii ay dili waayaan marka saamba loo qabsanaya wixii marka ay dili waayaan mar rasaasta ka dhamaatay ma dilinkay u qoori waayeen oo yar dhaban lahaayeen lama yaqaan haweenka waliba ha ugu badnaadaan walaa ka haysanaya jaamacad iyo dhase dhase maxaa ka socda marka jaamacadeen waxa la leeyahay oo yaraan 17,000 oo oromo ah ayaa ku xareysa 17,000 ha oo oromada lama yaqaan iyada wuxuu kontan milyan tayadu ilaahay ka qaaday waa intii gudaha oromada gudaha deegaanka amaarada ku sugnayd weeyaan dadkan aad bay u tir badan yihiin horta xitaa deegaankan ay ku nool yihiin amxaarada gudihiisa dadka ku nool oromadu aad bay u badan yihiin waa dhowr milyan amaaradu amalaha cabsi ay ka qabtaa inay ku sii bataan ma imaashan in laga nadiifiyo la rabaaba magacyadooda magaalooyinkana laga bedelo iyagana la isdhaafiyo xuduudoodii la geeyo dhulkay rabaan ee dadka oromada ma rabaan 17,000 oo oromo ah oo qaarkood la sii daayay markii dambe yaa waxay ku xareysan yihiin jaamacaddii dhase ee wax lagu baran jiray qaar ka mid ah maxaabiista oo sawirro laga soo qaaday waxay muujinayaan inay xitaa ku jiraan dad caruur yar yar oo hal sano jirta marka waa qafaalkii aan ku sheegay magaalooyinka ay gubayeen ee ay gelayeen ee ay dhibaatada ka geysanayeen dadka intii ka soo hadhay ay dil waayeen ee soo kaxaysteen meeshan ay ku xareysteen arrinta cajiibka ah ee Addis Standard ay ka warramaysay ee maxaabiistan haysata waxaa ka mid ah in habeenkii markii la gaaro haweenka laga maranayo oo lagala baxayo aroorti waagu markuu soo bariyeen waa la soo celin ha marka xeertaa muujinaysa marka dewa dulaysi waxa weeye waa jirkooda laga ganacsanayaa waa bahdilaad noocii ugu dambeysay raggiina waa la laayay iyo intii ay gaari kareen wixii kale ee maxaas ahaana way soo kaxaysteen oo maxaan ku jiraahdaa ee meeshan ay ku aruursadeen oo habeenkii line laga galaa oo aroortiina la soo celiya dadkan maxaabiista dhowr 17,000 ku dhow ee qaarkood la sii daayay qaarna weli meeshii baaqiga ku yihiin gidigood waxay u badan yihiin dumar marka laga yimaado halal iska dad da'i weyn ah oo iyaguna carari waayay mooyaan wixii kale meeshan waxa ama dagaali kari ama awood lahaayay waxa weeye wax carray iyo wax la dilin ha meeshan lagu saar mid kale arrinta kale cajiibka waxay tahay dadkan soo inay qariyaan ma ahayn haddii tacadiga ku hayaan iyagoo jaamacaddii ku xareysan oo maxaabiistii u ahoo habeenkiina ay daldashaan iyo haddana sawirro ka soo qaadeen oo warbaahinta yaalaan sawirrada marka arrin cajiib ah oo aad u qallafsan ayaa ka taagan gobolkan ay oromadu degto ee oromadu iska leedahay laakiin maamul ahaan hoostaga maamulkaasi amxaarada bahdilaadaas iyo xasuuqaas iyo weerarka isdaba jooga oo ka imanaya maleeshiyaadka amxaarada ee aan dowladda ka amar qaadanin ciidankii gaarka ah ee deegaanka amxaaradan aan ahayn doonayana inay dadkan ka sifeeyaan deegaanada ayaa meesha ka taagan weli maamulka ama oromadu iyo mas-uuliyiinta oromadu kama ayna hadlin durdan maxaa ka hadashay maya maba rabtaba inaan ka hadasho hadday soo hadal qaado arrintu mawduuc weyn oo miiska saaran bay noqonaysaa hadii ay noqoto mawduuc weyn oo miiska saaran oo dadku wada arkaan waa in si dhab ah wax looga qabto abiy axmed iyo inta ku hareereysana dad oromo matala ama u damqada ma aha intii oromo matali lahayd ee u damqan lahayd ee arrintan ka hadli lahayd ee ka jawaabi lahayd ee gacan ka geysan lahayd waa mar hore la sifeeyey oromo talaabo noocay qaadi kartaa marka iyaguna armay amxaarada ku nool gudaha oromada ay ku jirsadeen iyagu shacab ahaan haddii ay godoodaan way samayn karaan oo amxaaro badan oo oromada ku dhex nool way jirtaa
وحتى جرب صعوتها يعني قبل كودي بدأ كودولي كره حدود بليه سفريه أو أنت قبل كودي عندما فر بدن أدران أيده كره واندفاع ينادت كنا وي وي سمين كره لكن ما ملك أرمها لقف فلان لها سمين لها مش متشو ما مول واحد شو أبي أحمد رالجلي أبي أحمد نقرم من مترو إنه هذا كحل لنا مرة بو ميدا كله وقف سين هاي أبي أحمد عم حارنا ويدش قرمنا ويدش هادية مركب موكلة ولي وحال ليها ناكت عم حارتها صو كرصت ذاك مركب نين كان ماشوا عم قرمة وجهيل لها عم حارضة حسوق يس إنه وجهيليا وجدو إنه هذا عرنت كحل الله إنه وحكة قبتنا ما موقتوه هذه أي مغلها العيدا نو هيستا dowladdu dhaxan uu haysta awood uu maanta ku horistaaga xasuuqa dhacayna uu haysta oo TTB alaf kula dagaalamay ila maqala uu ku geeyay iyo haysta meesha joogta taas ku difaaci laha marka inuu wax ka qabto ama dowladda dhaxa ay wax ka qabato arintan inay san diyaar u ahayn bay muqata mana aha wax cusub de hada oo hada dhacay waxa ku dambeynta waa wax bilooyin soo dhacay runtii haday oromo dhig iska barbaado ay ficil yar isgeliso ay hawshan ka jawaabto subax bay ku dareeri kartaa am xaar tahay badan mala waa la isbart hadiise ay ficil aan tahay oo sida doofaarka uu noolaan rabtana deesaan baa loo xasuuqi naagahoodana loo haysani inta dambana meesha looga soo saari oo deegaamada looga soo sifayn waa hagaag aad ma seen yahay gulad dawadayaal intaas ayaan ku soo afmarina qodobkan tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.